ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen 7 xabo oo harimacada iyo waliba 2 nin oo u dhashay dalkaas Yemen oo iyaguna watay doonidii lagu taariibinayay harimacadkaasi iyo nin Soomaali oo isna watay gaadhigii lagu damacsanaa in harimacadkaasi lagaga taariibiyo xeebta Karin. Ciidanka ayaa saldhigga berbera soo gaadhsiiyay harimacadkaasi oo qaar ka mid ah baqtiyeen iyo waliba dadkii lagu soo qabtay. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland Maxamed Xuseen Faarax xiiran iyo bara saabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamuud Xaashi ayaa iyaguna diyaar ku ahaa saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland. Taliyaha saldhigga koowaad gaashaanla sare Haaruun Siciid Cali ayaa halkaasi ka warbixiyay howlgalka ay ciidankani fuliyeen. Waxaa jirtay howlgal muddo 4 maalmood ah ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga koowaad uu ku jiray bara saabka iyo taliyaha ciidankuba ay nagu ogaayeen ilaa xalay oo ugu dambeysay qaybtii u dambeysay aanu diray. waxaa jirtay berigii hore may lahaan jirin gobolka Saaxil dhoofinta xayawaanaadka. waxaa jirtay wax nagu soo kordhay oo la yidhaaho dhoofinta xayawaanka. qola aanu daba soconnay in muddo ah aanu raadinaynay oo ilaa 4 maalmood aanu badda ugu jiray ayaanu alxamdulillah rabbil caalamiin ku guulaysanay maanta gabagabadii inaanu qabanno. waxaan gacanta ku dhignay doon ay saaran yihiin 2 nin oo caraba gaadhigii xayawaanka siday nimankii siday ee xayawaanka iyo dowlaha way baxsadeen. 2 nin oo kamida way baxsadeen, laakiin gaadhigii iyo xayawaankii oo 7 mid ah oo 4 dhimatay 3 nooshahay iyo gaadhigii baa gacanta lagu hayaa. waxaana la qabtay saaka abaare meelaha 7 markay ahayd. wax badan baddu way ka tacab badan tahay intan beriga. askartu inbaa 4 maalmoodba badda ku jirtay, qaar xalay bay ka daba tageen alxamdulillah, laakiin waxaa soo daalay iyo waxaa soo tacabay ma aha intiina looga baahnaa, intaa in ka badan baana looga baahanyay. kulley raggii hawshaas qabtay ee waajibaadkaa fuliyey aad baan ugu mahadcelinayaa. intaa in ka badan iyadaas la inooga baahan yahay. dowladdu Soomaalidu waxay tiraahdaa horaa looga maamulo dowladdu indha quraajay leedahay. annagu waan ognahay cid kasta oo meel ka baxda anba waan ogaanaynaa. haddaad maalin naga baxsato, haddaad 2 naga baxsato, ta 3 naga baxsan maysid. waxaan annagu raadi adigaan ku raadinaynaa waanu ku qaban doonaa. gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamuud Xaashi ayaa isna uga mahadnaqay sida ay ciidankan u soo qabteen harimacadkan la damacsanaa in laga taariibiyo xeebta Karin. soo dhigeen waxay ahaayeen nooca la yidhaahdo harimacadka, tiradooduna 7 ahayd, 4 baa ka dhintay, 3 waa nool. meesha ay ka howlgaleen ciidanku ay ku soo qabteen waxay ahayd meesha la yidhaahdo Karin oo dhinaca badda ah oo doonidii qaadi lahayd ku soo qabteen. dhinaca beriga iyadana mar labaad ka howlgaleen oo ay ku soo qabteen gaadhigii waday ee siday harimacadkaasi iyo wadihii gaadhiga. waxaa halkaa kaga baxsaday 2 xaqlayaashii wax dhoofinayay ahaa. waxaana la marin doonaa dadkaa la soo qabtay oo dhan sharciga la horgeyn doonaa. ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland Maxamed Xuseen Faarax xiiran isagoo isna bogaadiyay ciidankani sida ay u fuliyeen howlgalkani. anaga ayaan la seexanin dowladdu iyo shacabku inay nagu ogto badda. badda idinkala idinka ogyahay, waxaa idinka ogyahay in la ilaaliyo waxaa lagu wixii kontrabaan ama kaluun ahaato ama hub ahaato ama harimcad. harimcadkaas wuxuu ahaan jiray waagii hore durjoogtaasi halkaa lagu hayay si lacagta laga rari jiray. ani maanta wuxuu cusubta halka iyo laga rarayo waa kow. waxaan u maleynayaa inay sidaadeen halka waa la hurdaa, laakiin lama hurdo waa la soo jeedaa. waxaan leeyahay shaqada hal laabo harimcadkan iyo mataqaana xayawaankana waxa weeye si barasaa ku shay meeshaed baan geyn doonaa. waxaan leeyahay taliyaha iyo ciidankuba sidaas ugu duubnaantihi isugu duubnaada kala dambeynta ha la ogaado. wax walba waxay ku fiican yihiin in la sugaado dhaqaaqa ha la badiyo sida haddaad ugu jirtaan badda habeen iyo maalin. warkii la soo sheego yaan la beensan xalay laftooda boliisku wararka qaar bay noo keeneen oo yidhahdeen mataqaanaa wararka waxbay naga siiyeen waa iskaashan doonaa. laakiin bara saabkuna waa joogaa gobolka wixii beri iyagaa leh gaadiid badan bay leeyihin, gaadiid badan yihiin, annagana waa nagu badda barbar ka baxbaaba kayla galeen. haddii badda lagu gaari waayo beriga lagu qabanaya waa noo kale hawsha waa noo kale xadidnata.
إن شاء الله وحن لا يهاي نولادة بعد دقي بالوجه ده وحكي لو كون بعد كده بدينا نتخان إلا جاي للي توكته وحي والبل أجو لبارو وحن الصواب بارين هالك يعني سوقين سو مقر مثلا وحن لبارين ماشي أسي سوقين يدك إذا تكتابن وتابن إنسان على كل أحوال لا وجوردن به هذا سوق شين هو يين لبضع عربته شرعيا ومرين دورنا نكر نسمو وادين كأي دلنا كروز كوتها سير محكمة دين جين دورنا شرعيا نور بكسره حمسة أحمديد ورقة تلفيش كعالم جوات كبرج أفريقيا مقال حبيت كبربرة.